غار كميدا دلنيرة الطابع عشان حسبق المعارض كي ودني مقالة برعو يا مدهرات كسمي غار كميدا ودوين كي يحافظها مقالة برعو مدهرات كان يوم مرة ويتكبلها من مقالة هي دبضة كوهية سلوغا يتاقريا شلي كتب النتيجة دورو شو ده مولي لشاعين كدي مركا يحمنا حسبق ودني وقابل سن كوميشن كدورو شو ينكو هاي تاقريا شو ده قربان تو مريين عبشو ده ده وحلقي قبن وهي اي جوجيين وده شقين تيالا لها هي كوميشن كقرن كصماري لان دلنيرة دني مدهرات هي يا قبي تاوري اسلامر كارش هي قوبة حق نعسي oo sababay in hal mar loo laabo albaabada goobahaasi waxa la maqlaayay dhawaaqo rasaasta ciidamada booliska ay ku kala eriyeen dhalinyaradani gudoodsan mudaharaadkani waa kuwan qaar ka mid ah dadkii gudoodsan oo warbaahinta la hadlay oo sheegay waxyaabaha ay salugeen waxaana ku dhawaaqayeen hadallo kulli ah komishanka doorashooyinka qaranka waxaana hadalladoodii ka mid ahaa taala ma aqbalayno wuxuu madaxweynaha oo cadaalad darada uu ka kooban yahay ma aqbalayna anagu horta uu mahad cilaya dhamaan taageerayaasha wadani meel kasta ay joogan dal iyo dibad waxa la yeeshay saacada laga bilaabo waxaanu nahay wadaliilan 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 allahu akbar hadaanu nahay xisbiga wadani ma aqbalayno tan soconaysa dawladda waxaanu noqonaynaa waxaanu noqonaa kana gooshada waanan istabaldoon dana waan nahay dana waan doonina hadaan nahay shacabka Soomaaliland waliba wadani waxaan leenahay wadani laan saada laga bilaabano wadani laan hanoolato wadani hanoolado malayeelana mala soconaysa burco mudaharaadkani ayaa la garanayay in khasaaraha ka dhashay marka laga tago gaadiidada indhaha ay ugu qabanayeen oo dhulka laga dhigay muraayadihii ku xidhnaa wali lama garanayo khasaaraha nafeed ee ka dhashay khadar Cabdirisaaq Saleeban khadar Hanad Bulsho TV burco